وأن أهم بلينا يا شركة تلسوم هرو مركا يجي دي سعود كودا إلا مددن هالك كهايستان مركا إنه إجنو الدنيا ده ما أنت تلو كوميونيكيشن كمالها وفي عم بيك كتيران وضم بدن عن مراي مركا إنه إجت تلسوم أدبان وهم بليا مركا ما أنت روح اللي هي هم بليو مد لبعض إن شعلا لاينا كهلو حوي وحنا قعنت كوهيا إنه ما أنت هالك نفردنا و internet security ama cyber security ga waxa loo yaqaan adduunyadu imka waxa isku soo ururtay digital iyo internet marka internetki markasta oo uu noloshaada caadiga ah shay u bato khatartiisuna way ku badan tahay marka suurtagal ma aha lacagtaadoo dhan inaad digato tukaan tukaankana aad adeegiisa iyo ilaalintiisa wanaajin weydo marka waxyaabaha imka khatarta ugu badan ee dagaaladu ka dhacaan dhacu ka dhaco waa internetku ka dhaca in ka dagaalkii faruhu meelo kooban buu ka sii socdaa laakiin dagaalka internetku xafiis kasta iyo dukaan kasta iyo meherad kasta iyo xataa cusbitaalada iyo goobaha dadweynuhu ay leeyna ama public service ka loo yaqaan uu ka jiraa marka shirkada telecom iyo shirkadaha adeega internetka ama isgaarsiinta bixiyana waxaan u soo jeedin lahaa in ay guidance ama cyber security-gina aad u xoojiyaan dabcan kooda shaqadu wuu xoogan yahay laakiin in ay macaamiishooda educate gareeyaan oo ay baraan in telefoonkare gacanta ku hayaan inuu yahay hub oo kale ama khatar uu ku yahay noloshiisa faa'iido weyn uu leeyahay macluumaadkeena oo dhan baa ku jira telefoonka iyo internetka in bangiyadeena baa ka furan mid gudaha iyo mid dibadda wuxuu doonaa ha noqdo waxa ka furan macluumaadkeena shakhsiga aha marka qofku inuu ku baraarugsan yahay adeegan uu haysto dhinaca wanaagsan boqolkiiba konton haduu yahay khatar boqolkiiba kontonina way garab taala marka waxay yiraahdaan imika dunidu meelahan ugu casirsan markaad eegtid waxay u bixiyeen cyber hygiene macnaheedu wuxuu noqonayaa sidaynu aroortii markaynu soo toosno isku diyaarino inaad u hubiso caafimaadka internetkaaga ama security-gaaga hadday noqoto password-adaada hadday noqoto meelaha aad gashanayso internetka tusaale ahaan haddaad airport ka dhoofayso ood gashato charger ogow macluumaadkaagu khatar buu ku jiraa safe maaha waxyaabo badan baa ka dhici kara kasakow airport-ka dadkii diyaariyey charger-ka iyo wi-fi-ga dadkii diyaariyey waxa ku dhex adeegan kara tuugada internet-ka hotel baad degaysaa adoo waddankaagi ka tagay ama magaaladaadi ka tagay hotel-kani wuxuu macaamiishiisa u diyaariyey adeeg internet iyo charger-ki iyo waxa la wixii ugu baahnaa digital-kiisu inuu ugu shaqeeyaan laakiin nasiib darro tuugadu siday albaabada dukaamada iyo bakhaaradaba u dhacdo ayay u dhacaysaa adeega internetka iyo qaabka digitalka ah ee meesha ku diyaarsan marka qof kasto inaga mid waa inuu ka foojignaado meel kasta oo uu joogo halku ka charge gareysanayo iyo security-ga wi-fi-ga uu ku xidhanayo adeegiisa ama ba telefoonkiisa iyo kombyuutarkiisa tan joogay imika waa arkay fariimo ama caafimaad ama dadweyne leeyihiin ama diiniyo hoy soo diraan taana inay ku daraan oo dadka macaamiishooda baraan siday mar walba uga foojignaan lahaayeen si adeegan ay ugu isticmaalaan si nabadgelyo ah wanaaga ay u rabaanna u noqdo mid aanay ka rikreed garaynin ama ay mar walba ay ka abrishiid gareeyaan ama ay sii jeclaystaan inay macaamilkii ay ka sii mid noqdaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.